بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونعكسن داوضي الملك استاجوكتا أنو كنا سردو واذا واركي قلم نوايدين كيمانيا حرن تقودة تيفيق استار كل ايها المقالة ده هرقيسة واركا دير ربنا عليك النقض واحدين السعودسين إساني قول ليلة تميرا قد بدا واركي قوكو دورك الرول لنا وحاكم دا madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dafurayay qaadashada kaarka cod bixinta ee gobolka Maroodijeex. Professor Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa kana hadlay siyaasadiisa xisbiga kulmiye. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir ayaa la kulmay madaxa jaamacadaha Puntland iyo kuwa wasaaradda waxbarashada. Xisbiga muxaafidka ah ee kulmiya ayaa xafiis cusub ka furtay xaafadda Galjane ee magaalada Hargeysa. Shirkadda dhismaha ee Daryeel ayaa magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay dhismayaal ay ka hirgelisay magaaladaasi Ceerigaabo. daawadayaal intaas waa qodobada wararka ugu doorka roon leh. hase yeeshee intaynaan u gudbin qodobada ay qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.